kusoo dhawaada sawir gacmeedka studiogeyga Abdulwahab. Studio Abdulwahab waxa weeyeen sawir gacmeedkan 2020-kan sameeyay ee nooca abstract-ka. Wayahay in daawasho wanaagsan sawiradani oo maaragtay nooca abstract laga sameeyey oo saddexdan waxaan ahaynka kaan sameeyey waqti dheer oo hore ilaa 2 sano ka hor baan sameeyey ninka kabanka tumaaya laakiin kuwa kale sawir gacmeedka aad arkaysaan waxa weeyeen waxaan sameeyey bishii la soo dhaaftay. Marka waxaan uga codsanayaa like-ka iyo share-ka iyo comment-ka inaad igu caawisaan. Assalaamu calaykum.